سوق عصري جاءه حياد ماركت ولا جان قاذا يسوق يذا وضمده هرمري أي نكو يذليهن دمان أديجي ذا كوك ذا من باهذا بلشذا أي قاذا تلعب اللقو قن عنا يم عامي شك أديجة السوق عصي سيلورا لجليه بلشذا كدا قندق موين كعاصي مدا يكو حرن سوقنا أي جرواق سدين مامل كسرة سوق إن قيمة دمس بلاران لقو سميو دمان بدي عذها كل دوان اللقو يبي سوق عصي agabyada bulshada muhiimka u ah ee sida gaarka ah qiimo dhimista lagu sameeyo waxa kamid ah qalabka lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada maacuunta kabaha ragga dumarka iyo caruurta iyo agabyo kale ahmed haji ibraahim macquul oo kamid ah maamulka sare ee suuqa xayaad market ayaa ka warbixiyay qiimo dhimistan iyo xilligan waxa ku soo beegay dhamaan macaamiisheena ku soo dhawaada xayaad market sida caada ah waxaan sameeyay qiimo dhimis taas oo ah inaan ku sameeyay dhamaan kabaha ragga iyo dumarka iyo caruurtaba aan ku sameeyay iyo si lamida maacuunta oo dhan ayaa waxaan gelinay qiimo dhimis iyo decorationka guriga waxa lagu qurxiyo iyo qayb ka mid ah foodka ayaan gelinay iyo carpetiska ayaan gelinay taas oo ugu daneeyayno bulshadeena inay ka adeegtaan suuqa xayaad market qaybahooda kala duwan inay ka adeegtaan sidaas la mid ah waxaan u sheegaynaa macaamiisheena arna inaan waliba la socodsiino inaan bil walba bisha koodeeda ilaashanteeda ay ku soo tashan karaan suuqa xayaad inuu mar walba gelinayo qiimo dhimis bisha koodeeda ilaa isha bisha shanteeda bil walba qiimo dhimis ayaan gelin doonaa suuqa taasoo ogolaanaya inuu shacabka uu si fiican u wada adeegto sidaa daraadeed waxaan leenahay macaamiisheena aad iyo aad u mahadsan tihiin xayaad mar walba waa garabkiina waa idin garab taagan tahay waxaan diyaar u tahay mar walbaba inay baahiyihiina haqab tirto nooc walba ay tahay qiimo dhimista labada suuba waan gelinay xayaad zoobe iyo xayaad taraaxba mid walba way ka helayaan qiimo dhimista way ka helayaan oo labada suuqa qiimo dhimis ku jiraan soo gooni ay la gelin ma jiraan labada qaybba labada faracba xayaad zoobe iyo xayaad talaxba qiimo dhimis si guud u wada jira suuqa insha Allah taala marka soo dhawaada aad iyo aad mahadsantiin xasakaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha